أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورر كابيني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرود دابو ركي ودن بيي واهبيني ما إسنين سوقلي سوق دب حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسيا مدحوين فرماجو دمع سن مدو كرر سي آدو عولس إسلا مركاسينا هديو أرين تاسي أو سمي يدل كالاقة ديريي إن أو دقال سوكي يقلي دونو مدحوين فرماجا أيا بررت إلا سد حدا بيشا دو سمر ريب شركاسي كسو حري دونو كدمنا شان تبيشا لكل مي دونو لبدا أقل إسلا مركاسينا قعن تاق لوغو سمين دونو إن مدد اللو كرديو تاسي أيا لوغو شيغي إن أي نخد دون تا عقبت آدو عولس مادام مدحوين فرماجو أو بوب كو سمين يو مدو كرر سي سدح دا مالين هدي آني هشيس لغا غارين او هال كاسي كسو تغا اسلام مركاسين بارلبان كور يمادو غعان تاغن لوغو كورديو ودنكا اللها اونا حريستو ايي داد بدن ليهين سيكستوها اهاتي فرماجو او هال او جيدو كاله شركة او كوباقاي اي كدع يدو سمرهب بروفسر عبد اسماعيل سمتر ايا فلنقيي مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا شر اسو ييري دولد فيدرال كي يكو دولد حبنها كاه شركاسي مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا شر اسو ييري دولد فيدرال كي دولد حبنها كاه شركاني ايو اعلامي مدحوينها فرماجو ان او كدعو مقالد دو سمرهب بروفسر عبد اسماعيل سمتر او فلنقيا سياسة صوماليا ايا كهدلي سبب تحلي غاني كيني شركاني ان مدحوينها فرماجو اعلاميو اي كدع ايا قل مدوك ايا اجيت كدن بيا تر ان بيش عالم كسو جيدسي ان شر اسوغ يمادان محافظ كأي معارض كبالس مدحوين فرماجو كبية ديدي إساقا او مركاسي كدب شر تاني او عرري دو سمر ريبسي اوغا فوغادو ان شر كسامين كو يش معارض ك بيش عالم كأي سو جيدسي ان لقبتو شر لوغا هدل يو ارمها دلك إساقا او كفوغان يا مدحوين فرماجو ان فردي قود ليسوغ يمادو معارض كي محافظ كأيو كود واقي ان دو سمر ريب مركا ليسوغو تاقو بالس حدي ان لغا قدبين او ان لحلالينين diyada oo sameystay xisadda gedo iyo habmaamulka gudiga gobolada waqooyi wax wanaagsan kala ma kulmi doono baarlamaanka arintuna waa jugjug oo bartaada joog ayuu yiri professor samatar waxa uu sidoo kale sheegay abdi ismaaciil samatar kulanka uu isugu yeeray madaxweyne farmaajo xilibanada labada aqal ee baarlamaanka ay ku xirnaan doonto natiijada ka soo baxda shirka dhusumareeb ee looga doodi doono caqabadaha hortaagan doorashada heshiiskii dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada hore uga gaareen doorashada ayaa wali dhaqan gelin waxaana wali khilaaf ka jira qabsoomidda doorasho xilli muddo xileedkii madaxweyne farmaajo ka harsan tahay wax ka yar 9 cisho si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa qorshe halis ah damacsan isla markaasina waxa uu doonayaa 5 bisha baarlamaanka in ay gacan u taagaan isla markaasina waqti uu ku darsado waa hadii laga yeelay dhinaca kale axmed madobe oo ka hadlay shirka ka furmaya dhusumareeb isla markaasina ongolaaday inuu halkaasi tagayo madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta kismaayo kula kulmay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Islaam ayaa sheegay in Jubaland ay diyaar u tahay wax kasta oo lagu xalin karo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka waxa uu sheegay Axmed Madobe in waxyaabaha la isku hayo oo ay ugu weyn tahay arinta gobolka Gedo in ay u baahan tahay in si waafaqsan dastuurka iyo heshiiska doorashada ee hore loo gaaray loogu xaliyo Jubaland waxay diyaar u tahay wax kasta oo lagu wada hadli karo xal waarana looga gaari karo isfahamka siyaasadeed ee ka jira dalka madaxda qaranka hormuudka u yihiin arrimaha la isku hayo oo ay ugu horeyso arrimaha gobolka Gedo waxay u baahan tahay in si waafaqsan dastuurka iyo heshiiska doorashadii ee hore loo gaaray loo xaliyo isla markaasina la waafajiyo si ay u dhacdo doorasho loo siman yahay laguna wada qanacsan yahay ayuu yiri Axmed Madobe ugu dambeyntii madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in waxyaabo heshiis lagu yahay ay ka soo baxaan shirka magaalada dhusumareeb uu sheegay in uu tagi doono maalinta berrita ahi kana qaybgali doono isla markaasina uu rajaynayo in halkaasi wax wanaagsan ay ka soo baxaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi oo beelweyn tahawiye oo shir ku yeelay dhammaanta magaalada muqdisho wajigiisii labaad isla markaasina digniin culus u dirta madaxweyne farmaajo farmaajo allaha naga wado sidaa waxaa shirka ka yiri ugaas cabduqaadir abaabul shirka maanta magaalada muqdisho ka furmay ee wajigiisa labaad ayaa waxaa ka hadlay nabadoono caan ahay ugaas cabduqaadir abaabul oo ka mid ahay dhaqanka soomaaliyeed ee laga yaqaano magaalada muqdisho ayaa ka hadlay xaalada dalka ku sugan yahay isla markaasina madaxweyne farmaajo eedeen dusha ud ku tuuray isla markaasina ilaahay ka codsaday inuu dhaafiyo dalka isagoo ka qayb ahaa waxgaradkii ka qayb gashay shirka beelaha wiye wajigiisii labaad uga furmay maanta muqdisho ayuu ka digay halista beesha loo maleegayo
waxa uu cod dheer ku sheegay in farmaajo alla ka bariyaan in Soomaalida ka hor wareejiyo isagoo Cabdiqaadir Abaabul soo hadal qaaday xaaladda beesha ee dhabarjabinta lagu sameeyay isla markaasina madaxweyne farmaajo gabi ahaanba halkaasii dhabarjabin ku sameeyay dowladda Soomaaliya ayaa lacag ku bixinaysa shirar ka dhan ah kulankaasi oo ay waxgaradka kale ee beesha ka soo jeedo ku qasbayso inay dowladda taageero u muujiyaan filla Soomaaliya ayaa isku dayaysa in shirarka beelaha uu yahay qabsanayaan ee loogu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya inay markasta baajiso isla markaasina dad ayaga u shaqeeya oo beelahan ka soo jeedo ayay lacag ku bixinaysaa sidii loo baaji lahay hase ahaatee shirkani kii ka horreeya wejigiisii koowaad ayaa ahayd markii la isku dayay in la baaji rabay laakiin odayaashii ku adkaysteen markii dambena ay qabsadeen kan ayaa noqonaya wejigiisii labaad isla shirki ayaanu ku jirnaa nabad doon xaad oo afka furtay shirki maanta Muqdisho ka dhacay isla markaasina wacad ku maray in Muqdisho loo sameyn doono dowlad goboleed shirki maanta ka furmay Muqdisho ayaa ahaa wajigii labaad ee shirweynaha beelaha wiyakaas oo qodobo xasaasi ah looga hadlayay khudbadu halkaas ka jeediyay nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayuu ku dheeraaday in beelaha wiye u istaagaan sidii qaranka loo badbaadin lahaa isla markaasina 3 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa maamul goboleed Xaad ayaa cod dheer ku sheegay in xuquuqda la duudsiyay dadka 4 milyan ku dhow ee xamar degan in iyagu soo dhicin doonaan isla markaasina wacad uu ku maray in loo dhisi doono maamul goboleed ayaga u gooni ahay eedeyn culus ayuu u jeediyay filla Soomaaliya isla markaasina waxa uu sheegay tan hadda ayay waqtigeeda dhamaanaysa laakiin haddii ay nagu soo laabato waa in maamul u dhisna gobolka Banaadir isla markaasina war saxaafadeedka dib ay ka soo saari doonaan si kastaba ha ahaatee dhowr oday oo halkaasi ka hadashay ayaa digniin culus u dirtay filla Soomaaliya dhinaca kale maxaa maanta ka socda dhuusamareeb kadib shirkii uu iclaamiyay madaxweyne farmaajo waxaa maanta aad loo adkeeyay amniga magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug kadib markii uu shalay shaaciyay madaxweyne farmaajo in uu magaaladaasi ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir qabanqaabada shirkaasi ayaa durbaba ka bilaabatay magaalada dhuusamareebkaasi oo uu madaxweynaha sheegay inuu socon doono inta u dhexeysa 1-3 bisha Febraayo ee 2021 shirkan ayaa waxaa looga arinsanayaa murunka ka taagan hannaanka doorashada oo ay isku hayaan madaxda dowladda mucaaridka iyo qaar ka mid ahi dowlad goboleedyada oo ka biyo diidan hannaanka ay dowladda federaalka u maamulayso doorashooyinka dalka sida ay ogaatay calansida meediya waxaa gabi ahaanba ciidamo hor leh lagu daadiyey wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda galmudug ee dhuusamareeb iyo xarumaha maamulka kuwaasi oo qayb ka ah u diyaar garowga shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne farmaajo oo cadaadis xooggan kala kulmay beesha caalamka maamulka galmudug ayaa isku diyaarinaya qaabilaada wufuud kala duwan oo la filayo inay saacadaha soo socdo ka degaan magaalada dhuusamareeb maadaama lagu wado in shirka wadatashiga ahi uu furmo maalinta berri ahi haddii uusan isbeddel ku imaan shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa saldhig u noqonaya heshiiskii 17 Sebtembar 2020 laga gaaray hannaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida lagu sheegay qoraal shalay ka soo baxay madaxtooyada dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle oo ku baaqay dagaal ka dhanaahay ururka Al-Shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Jowhar shirka oo ah mid toddobaadkii hal maalin la yeesho ayaa waxaa warbixin looga dhagaystay wasiirka qorsheynta iyo dhallinyarada iyada oo sidoo kale lasoo bandhigay golihii la gaaray iyo waxa uu qabsoomay iyo waxa horyaalla wasaaradda madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku dhiirageliyay wasiirada inay laba jibaaraan howlaha ay u hayaan bulshada Hirshabeelle isagoo sidoo kale wasiirada la wadaagay safarkii uu ku yimid Muqdisho kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab maadaama Hirshabeelle ay tahay meesha ugu badan ee ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan isla markaasina magaalo ka magaalo laysaga gudbi karin Jowhar iyo Balcad looma gudbi karo Jowhar iyo Afgooye laysaga ma gudbi karo calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid